xaflad si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay markaska Abuubakar ee degmada Beled Xawo. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida waalidiin, culumaa udiin, macallimiin, ardaydii wax ka baranaysay maxadka iyo marti sharaf kale. Xafladani ayaa waxaa loo qabtay arday dhamaysay Qur'aanka Kariimka ah kuwaasi oo ah dufcadii afraad ee ka qalin jabiso xarunta agoonta ah ee markaska Abuubakar ee degmada Beled Xawo. ugu horeyn waa kan maamulaha markaska Macallin Cabdullaahi Cali Kaalmooy oo ka warbixinaya xaaladihii kala duwanaa ee uu markaskani soo maray. insha Allah ta'ala halkan waa xaruntii waxaan u maleynaa dufcadii afraad ee ka qalin jabisay halkan xalfada lagu qabto. insha Allah ta'ala waxaan u maleynayaa mudada 2016 baa la furay markaskan goobtan hadda aan joogno lagu furay. waxa hadda guryaha ka dhisan waa wax inta uu la sii aruurinayo shaqada ay socotay. ilaahay baana ku mahadsan insha Allah ta'ala. hadii ilaahay subhanahu wa ta'ala yiraahdo ardadan waxaan u maleynayaa juhdi fara badan baa la geliyay macallimiintii waxa kale oo inaga naga sii caawiyo si garab taagnaa dad muxsiniin ah oo jecel inay carruurta agoonta ah wax barato quraanka dhamayso ilaa dafcadan afraad soo gaarsiiyay. إلهي سبحانه وتعالى كاجسيني إلهي سبحانه وتعالى جل حسنا كسيو. كل إن شاء الله تعالى وح وصعدة نوجي وح نسقان ما هينه أرضنا نسيتوس بيومي ماذا وقت كستمالين تما أسبوع أنت سو أرونا أغونا تمادو كسو كرده. إلهي بانكم حسنا الحمد لله. عبرشودن ويسيس عطاء وهذا دفعة استرساس وسير مينسا. إنك استوى يسير أنا على إن المستوى كله وماشي مركز كده حديثة كسي سقطه. لكن إن شاء الله تعالى وجارد ونادي الله سبحانه وتعالى إلى ذا marka dhamaantiin ka soo qalgalayaasha waa maasantiin. intaasi kadib waa kuwan qaar ka mid ah ardayda markaskan oo soo bandhigay qaar ka mid ah waxyaabihii ay barteen. anigoo ah Qamar Maxamed Salaad waxaan ka mid ahay ardayda dhigata xarunta agoonta ee Abuubakar Sadiiq. waxaan u mahadcelinayaa Allah subhanahu wa ta'ala. markii labaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo madrasada. waxaan kaloo u mahadcelinayaa waalidiinta iyo sharafta leh. meeshaan waxaan ku hayaa gabay aqoonta ku saabsan rabbi baan sujuuday farxad baan riyaaqay waalid baa i raacshay kuwaadan ka raadshay cilmigaan rumaystay naftaydan rabeeyay jaaligaan ka saaray iftiin baan u raadshay. الأمثال والحكم نطيع الله إحدى الرقابة للحدث استلام وحد علم جد وجد دلال المراء. اذكر بعضا من العبادات التي أمرنا الله بها. جواب: من هذه العبادات؟ الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والاستعانة والاستغاثة والذبح والنذر والاستعاذات. سؤال: وما هو دليل الدعاء؟ جواب: دليل الدعاء قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. القرآن كلام الله تكلم به حقيقة على الوجه الذي يليق بجلاله وعظمته. وما أنزل الله كتابا من السماء أعظم ولا أجل من القرآن. التجويد ولفظ بالتجويد حسب اللازم بل لفظ التجويد القرآن آثم لأنه دين أمرا زلا وهكذا بالنور إلينا وصلنا. dhanka kale ka soo qaybgalayaasha xafladda sida waalidiinta iyo culumaa udiinka ayaa goobta ka hadlay. xafladda hadda maanta loo hayo waa carruurta aad gacanta ku hayseen saadaha intaa leeg natiijadii iyo muxuu ahay faa'iidadii ka faa'iidaysteenna miriheedii maanta waa tad u joodaan. waxaa weeyaan fawjkii ama qaybtii afraad ama dufcadii afraad ee qalinjabiso weeye. marka ammaanteeda iyo mahadnaqeeda waalidiin walaalaha qurba joogta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. إلهي سبحانه وتعالى ميزان كنا حسنات كيكوك وبعلن إن شاء الله. مركز أبو بكر الصديق وحاوية مركز كا وهو المجال
أغاني وهي وأنا مركز مريه سي أنا قرنا إنه إلهي مهدي مركي أفراد حفلتي أفراد وأرضي كسوق الجبيين حفلة يا مدة أنا جيت كسوق قلتها صدحية أم لبية مركز كان وحاول كل سنة هاي وجهدي يدلال أيضا ولا نوع الباهين تعتبرتي سوى وقع قادني وحال مركا نوها بون إن أنا كدارين فضل وين بانشون كسوغان وحنقول بانينا جاليات كمسلمين تاميل كستو أي جوغان مركز كان البكر الصديق إنه مريم وماشي قرآن كان وحاول يعرض مركز صورة ميان علومتي كرنا ماشي أي كهل لهاية النقطة إن لو قدر المدرسة دي إن لو فكر سيدي حتى لو جالسين لها هير جامعة أنت اللي جاري الاسم هذا جامعات كلا لسيد الكلام لكن وأنا كفكرنا أرضي أقومك وها هلك القرآن كفوب الله هير جامعة الموضوع وأبي جودان عروتي أنت ما أنت قلنا جبسي وعي سمينا ين هذانا وحنو باهنا هاي إن ميل هذانا هير جامعتنا والله باهيا مركب وحنليه والدينته iyo ilaahay waa ku roon yahay qurba joogto iyo dadka ku soo rafaaday ilmihiyayna naga khasaarin bal aan ku fikirno sida hadana jaamacad loogu qalqaalin lahay inta looga dhisiyaa iyo meel kale la geeyaa iyo qaabay noqotaba taasna tashay u baahanta in laga tashado taa waa inta waxaan u ducaynayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay af ugu qayb qaadatay adimo ugu qayb qaadatay إلهي ميزان كود أقر الله أبو كبا ميزان كود أقر الله أبو كبا إلهي إذن كي الدلال كان نصيب بديو الدلال كان على نصيب بديو وحمد أجرنا أعطيت قلب جلسي مسجد كأبو بكر الصديق عروض تعبوت أيات جرنا وعادلين هاي أعطيت الله بركة وقلت الكيدي تافع الله كنهو gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin iyo hadiyado kaleba la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay xifdinta qur-aanka kariimka ee qowlka eebe ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray sheekh axmed macalin xasan oo duco iyo dhiirigelinba u soo jeediyey walaalaha qurba joogta ah ee sida weyn u garab istaagay xaruntan lagu waxbaro carruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed. waxaan u ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay xafladan qalin jebinta markaska Abubakar Sidiq ardada qalin jebisay dadkii yani ka qayb qaatay ee kharashka bixiyay baarma insha Allah si yani jamaaci in lagu ducayno aaminta markaan la ku caawiyo dhamaan waxaan leenahay muraadkooda maqbalkooda Allah gaarsiiyo dadka xafladda quraanka kariimka qalin jebinta ka qayb qaatay ee maalgeliyay muraadkooda Allah u aqbala ankooda Allah gaarsiiyo أدوك في النعمة خرف الجنة الله سيء نفطون يا مالكون يا أولادنا الله بركيه ليش يكسر بحيان الله بحيه عفي عافي مال الله سيء إن إداري عبادة سبحان الله سيء أهل كوننا الله قبل صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.